daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cususubtahay subscribe, share, kombaylka furudaa wararkii ugu dambeeyey. Musuqmaasuq xooggan isla markaasina lasoo bandhigay wasiir Bayle oo email brefaad ah ku dalbaday bangiga dhexe $5 million oo dollarka Mareykanka in loogu soo shubo, iyo ninkii u qaabilsanaa qaramada midoobay kormeerka Soomaaliya oo bartiisa Twitterka soo dhigay emailkii loo soo diray isla markaasina ahaa si dhuumaalay. Siyaase ahaatee, fadeexad weyn ayaa kusoo wajahmatay wasiir Bayle iyo wasiirka maaliyadda isla markaasina ururka Farmaajo iyo wasiir Bayle iyo ayaa iminka waxay dhex dabaalanayaan fadeexad, maadaama $5 million oo hor leh isla markaasina la doonayo si baalmarsan sharciga loogu shubo email ama bangi gooni ah ayaa la leeyahay. Isla markaasina waxaa laga codsaday ninkani qaramada midoobay u qaabilsan inuu kusoo shubo bangi birfaad ah, isla markaasina sida la sheegay waana turjumi doonaa af Ingiriiski oo kusoo qoray isla markaasina caddeyn buuxda ah email oo u diray wasiir Bayle ku dalbanaya $5 million oo lagu soo wareejiyey agoon kaar ah ayaa lasoo bandhigay. Iskuduwihii hore ee kooxda qaramada midoobay kormeerka Soomaaliya Eritrea ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay email uu diray wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Bayle oo bankiga dhexe ku weydiistay in lacag $5 million oo dollar ah lagu shubo account gaar ah isla markaasina si gooni loo leeyahay. Emailkan wuxuu taariikhaysan yahay bishii Maars ee 2019 ayaa loo diray gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe wuxuuna u qornaa sida tan, haddii aan af Soomaali ku qorno, Deer Maryam ayaa ku qoran: subax wanaagsan, sida aan ka wada hadalnay waxaa kaa codsanayaa inaad si degdeg ah u qaado tallaabooyinka soo socda. 1 million oo dollar ka wareeji lacagta Sacuudiga. 2 hormuud waxay 2.5 million oo dollar keeni doontaa 1 bisha Abriil 2019. Qodobka 3, $500,000 waxaa laga soo wareejin doonaa STA. Faadumo ayaa kala hadalnay inay sameyso, sidaasi ayaa lagu yiri. Intaas ayaa lagu soo koobay: lacagaha marka la isku daro waa $5 million oo dollar, fadlan ku wareeji accountka amniga. Waxaa loo isticmaali doonaa dhaqaaqyada la xiriira amniga, ayaa waraaqada ku qoran. Haddaba, hase ahaatee, ninkan oo bartiisa soo dhigay isla markaasina qariyay in yariisa oo emailkiisa ah, laakiin Cabdiraxmaan Bayle oo ku qoran tahay iyo qodobada aan soo sheegnay sidoo kale waxaa ku lifaaqan account bangiga, isla markaasina halkaasi fashilaad weyn ka imaatay. Wasiir Bayle, ninka lagu magacaabo ninka soo dhigay Jay Bahadur, ayaa u muuqday inuu dhaleeceeyay hanaanka maaliyadda dowladda. Wuxuuna yiri: astaan muujinaysa horumarka dowladda federaalka ka samaysay hanaanka maaliyadda. Emailkan oo ahaa Maars 2019 oo si wasiirka maaliyadda ku dalbanayo in account hooseed loogu wareejiyo $5 million oo dollarka Mareykanka isagoo keliya sidaas ku sameeyay wicitaanka telefoonka oo loo diray bangiga dhexe. Mahadur ayaa goor dambe sharaxay inuusan ula jeedin inuu wasiirka ku dhaleeceynayo musuqmaasuq, balse uu tilmaamay keliya arrinta oo hanti dhowraha qaranka walaac ka muujiyey. Wasiir Bayle oo arrintani ka jawaabaya ayaa sheegay in tani ay tahay si wax xun u fasir ceeb ah oo lagu sameeyey email sharci ah oo loogu wiiqayo dadaalada deyn cafinta ay Soomaaliya loogu jiro, ayuu yiri. Wasiir Bayle ayaa yiri: waa murugo yiri in kuwa markasta wax mucaarada ay doonayaan inay hor istaagaan taageerada caalamiga ah ee deyn cafinta Soomaaliya ayaga oo sameynaya si wax u tarjum ceeb ah oo ay adeegsanaya emailo sharci ah oo gaar ah oo ay ku heleen si sharci darro ah. Habkeena maaliyadda waa mid adag oo cad oo horumarsan isla markaana sii horumaraya maalin kasta, waxaa naga go'an isbeddel, ayuu yiri Wasiir Bayle. Hazaahaatee, Wasiir Bayle oo isdifaacaya ayaa iminka waxa uu leeyahay: taasi waa mid aan ku horumarinayno. Hazaahaatee, mar hadduu ninkan bartiisa Twitterka soo dhiga ayaa waxay ku noqonaysaa ceeb iyo fadeexo, maadaama deyn cafinta Soomaaliya iminka la leeyahay musuqmaasuq halkaas kama jiro. Weli maysan ka hadlin ra'iisul wasaare Khayr iyo Farmaajo, maadaama arrintani fadeexad weyn ku noqon doonto. 2 million la doonayay sida xogta lagu helay in lagu kala furfuro mucaarad isla markaasina halkaas musuqmaasuq ilaa luush loo isticmaalo, maxaa yeelay culays xoogan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya saaran maadaama iminka lacagaha bangiga ay doonayso inay si hoosaad u isticmaasho aan la xisaabtamin. Hazaahaatee, tani ayaa noqonaysa ceebtii labaad ee ugu weyneed ee soo wajahda tan iyo wasiir maaliyad, maadaama markii hore xeer ilaaliyaha bankiga uu sheegay in 18 million bankiga maqan tahay, iminkana 2 million la doonayo inaa banki hoose lagu shubo, sidaas daraadeedna si sharci darro loo isticmaalo. Dhinaca kale, wasiirka difaaca oo hortagay golaha shacabka isla markaasina su-aalo la weydiinayay iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka kaashaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Maxamed Amar dambe wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdullaahi Colaad Roble
iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeya guuda Oodhaawo Yuusuf Raage ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina halkaasi su'aalo lagu garbaashayo. Kulanka oo gordhow furmaya ayaa waxaa shir guddoomiyay Mudane Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muude oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, iyadoo uu sidoo kalena goob joog yahay ku-xigeenka labaad ee Mahad Cabdalla Cawad. Golaha shacabka ayaa xildhibaanadii waxay ka weydiin doonaan dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale dagaalka adag ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, isla markaasina ciidamada qalabka sida halka xaaladooda marayaan. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in wax laga weydiiyo ciidamada faraha badan ee ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya geysay deegaanada galmudug, isla markaasina halkaasi isqabqabsi badan ka dhaliyay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkaasi dambe waday qorshe lagu dardargelinayo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana shalay hortagay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maarey, isla markaasina su'aalo adag dhagaha loogu shubay. Dhowaan sidoo kale waxaa golaha uu su'aalo weydiiyey wasiirka kale ee amniga iyo duulista hawada, kuwaas oo ka warbixiyay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay. Hase ahaatee, shalay ayaa ahayd markii wasiir Maarey la qabtay, isla markaasina su'aalo badan la weydiiyey maadaama uu ku sheegay in Xasan Daahir Awais uu haysto qalabka warbaahinta loo isticmaalo, halka uu Sheikh Mukhtar Roobe uu isku dambi yihiin uusan xataa haysan wax taleefan ah. Maxaa labadooda loo kala saftay, isla markaasina midna jeelka uu cabayaa oo xataa reerkiisay arki karin, midna uu warbaahinta live dadka ugu kaalaysiinayo? Su'aashaasi uu ka gaabsaday ayaa inta badan cadaadis xooggan lagu saaray. Dhinaca kale, xildhibaan faqi ilaalada filla Soomaaliya way la xuntahay arrinta ay samaynayso wayna qirteen, ayuu yiri. Xildhibaan Axmed Macalin Faqi ayaa ku hadlay go'aanka ay filla Soomaaliya soo saartay ee xeendaabka madaxtooyada loogu diiday inay wax ciidan ah ilaalo la ah ay galaan mas-uuliyiinta dowladda, isla markaasina gebi ahaanba laga mamnuucay. Faqi oo ah nin aad mucaarad uga dowladda Farmaajo, isla markaasina ka mid ah xisbiga madasha xisbiga qaran, Faqi oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebook ayaa filla Soomaaliya oo horay u kala xirtay shacabka ayaa hadda kala xirtay, uu yiri hay-adihii dowladda, ayuu yiri. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la xayiray oo yiri dhammaan wadooyinka agagaarka filla Soomaaliya ama soo gala madaxtooyada filla Soomaaliya waxaa laga mamnuucay ilaalada la socda mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada intooda badan iyo wasiirada dhammaanbo. Ciidamadu wasiirada ma jiraan, ayaan filayaa waa xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada intooda badan. Ciidamadu si aan asluubaysanayn ayay ula dhaqmayaan mas-uuliyiinta dowladda, waxaana la yaab leh, oo yiri ciidamada booliiska dareeskooda ciddii wadata aysanba carriga ka soo agdhowaan karin. Hay-adaha dowladda ee agagaarka madaxtooyada ku yaala waxba lagama socdaan amarkaasi soo boodada ah, mana jirto cid fasiraad ka bixin karta, oo yiri waxaa loola jeedaa marka laga reebo askarta qaarkood oo ay la xuntahay waxa ay samaynayaan oo ku dhahaya kor ayay arrintu ka socotaa. Madaxweyne Farmaajo 3 sano ee wadalada dalka hayay waxaa la kala xiray isku socodkii magaalada Muqdisho sanadkii u dambeeyey, waxaa bilowday kala xiridda isu socodka hay-adaha dowladda oo taasi ay tahay inay xaq leeyihiin, isla markaasina isku socdaan. Hay-adaha golaha shacabku kuma sii shaqayn karto xaaladdu hadda sida ay tahay, haddii degdeg wax looga bedelin suurtagalna ma ahan, oo yiri madaxweynaha in ay isaga khaldanto mas-uuliyiintii hay-adaha dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, mana ahan madaxweynuhu inuu ka naf jeclaysto ummadda inteeda isagoo madaxtooyada dhexdeeda loogu keenayo cabashada ummadda iyo tan mas-uuliyiinta, ayuu yiri. Hase ahaatee, xildhibaan Faqi oo si weyn baha u behdilay madaxweyne Farmaajo ayaa iminka waxa uu leeyahay dhammaanba wuxuu xayirayaa xataa dowladdii shaqooyinkii hay-adaha dowladda, isla markaasina halka shacabkii oo markii hore xayiray. Dhinaca kale, qodobka ugu dambeeya Axmed Madobe oo kusoo laabtay Kismaayo eedayn culusna u jeeday dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka aan la aqoonsanayn ee Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madobe hogaaminaya xubno ka tirsan maamulkiisa oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka caasimada dalka Kenya ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka Kismaayo iyadoo ay si aad ah u adkeeyeen ammaanka magaaladaasi maadaama cabsi badan ka jirto. Intii uu ku sugnaa madaxtooyada Jubbaland Nairobi,
madaxweyne Jubaland ku sugnaa Nairobi wuxuu kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka 2020-ka iyo khilaafka maamul goboleedka kala dhexeeya dowladda iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Madaxweynaha ayaa la kulmay sidoo kale mucaarad ugu weyn oo ugu horreeya Sheikh Shariif Sheikh Axmed, sidoo kale wuxuu la kulmay siyaasiyiinta caan ah oo ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheikh Aden oo saaxiibo ku yihiin siyaasadda. Madaxweyne Axmed Madobe oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeeyay dowladda dhexe in ay ku fashilantay isku wadidda siyaasadda dalka isagoona intaasi ku daray in cadaadis iyo cunaqabateyn ay isugu dartay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, isla markaasina taasi ay tahay xaasinimo. Dib u soo laabashada ayaa ku soo aadaysa iyadoo halkaasi yahay khilaafkii dowladda iyo Jubbaland, waxaana haatan Muqdisho ka socda kulamo u dhexeeya madaxda dalka iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madobe waxaa Jubbaland wajahaysa khilaaf ka dhashay doorashooyinkii maamulkaasi kadib markii ay ka hortimid dowladda dhexe iyo marar badan xayiraad ku soo rogtay magaalada Kismaayo, isla markaasna ilaa iminka ay cunaqabateen xoogin saaran tahay. Hase ahaatee lama oga waxa ay ka sameyn doonaan xaaladda iminka sii cakirnaata maadaama halkaasi uu ku burburay shacabkii. Farmaajo Filla Soomaaliya iyo Axmed Madobe hadday is haystaan, halkaasi waxaa ku burburay oo keliya shacabkii iyo magaaladii, isla markaasina dadkaasi halkaasi dhibaato xoogan kala kulmayo. Halkan naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan subscribe saarkan beelka furu daawarka ugu dambeynala joog.